kuna duraxsan daawadeel halkan waa telefishinka SWL xaruntiisa Muqdisho ku soo dhawaada caawqadabada ugu waaweyn wararka aan idin hayno markii duushis madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan saraakiisha dawladda Turkiga ayaa hadalka jeediyay dawladda Itoobiyaana qayb ka mid ah hadallada halkaas laga jeediyay ayaa aad u dhiftay warar dheeraad ayaan idin kaga inaa markabkii dagaal ee maanta ku soo xirtay Muqdisho iyo hadalladii ay jeediyay madaxa Soomaalida Ra'iisul Soomaaliya Xamse Cabdibar waxa uu shirkadaha korontada bixiya ee Muqdisho ku soo kala hadlay sidii xafiisyada dawladda oo ay adeegyada koronto ka jirtaan ay u saamixi lahaayeen xilli dawladda Soomaaliya xafiisyo badan oo ka mid ah adeeg koronto la'aan iyo biil la'aan ay xog leeyahay ka jirto warar kale ayaan idin kaga inaa shirkii maanta ee shirkadaha korontada iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdibar dadka Muqdisho miyay loo raqiisin doonaa korontada mise waa loo heshiiyay ee qaali ayaa laga sii dhigi doonaa xogaa ayaan idin haynaa warintaas ku saabsan waxa kale aad daawad doontaan waxa ka mid ah hay'ada gargaar oo caalami ah oo Soomaalida ku nool Muqdisho iyo gobolada dalka gaar ahaan kuwa gubiyada jinkiisa ku nool ku tabarucaya ama ku taageeraya jawaana Faaruq ah si ay biis isaga xiraan xilli dadka Soomaaliyeed malaayiin jawaana laga heli karo subcad dilka Soomaalida iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka aan haysan ee dunida loo gudbinayo ama sabirka qaldan ee Soomaaliya uu gudbinayo ayaan idin haynaa qodobasi kuwa kale ayaa daawad doontaan iyo u diyaar garowa waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sare oo dawladda Turkiga ka tirsan ayaa maanta waxay ka dulqudbeen markab nooc dagaalka ah oo dekedda Muqdisho ku soo xirmay markabkaas oo ah kii ugu horeeyay oo nooc dagaal ah oo baaxadaas leh oo Soomaaliya yimaada sanado badan kadib dawladda Soomaaliya waxay arintan ku sheegtay inay tahay guul weyn oo Soomaaliya u soo yeetay dawladda Turkiga saraakiil ka tirsan oo qayb ka ah safiirka Turkiga ee Muqdisho ku sugan ayaa sidoo kale halkaas khudbad ka jeediyay hadalladii ay jeediyay madaxa Soomaalida iyo kuwa Turkiga ayaa qayb ka mid ahay waxa Itoobiya ka qaaday carab badan sida aan xog hor dhac ku helino dawladda Itoobiya iyo warbaahinteeda ayaa aad u hadalaya qayb ka mid ah khudbadii halkaas laga jeediyay Itoobiyaana maanta oo dhan waxay isha ku haysay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan markabka dagaal ee ku soo xirtay dekedda Muqdisho kaas oo dunida oo dhan sidaas oo kale ay aad maanta falaqeyn ugu hayeen ama ay xogtiisa raadinayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda Turkiga saraakiil u hadashay waxa ay si qoto dheer uga hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo ujeedada markabkan dagaal ee Soomaaliya mid iyo ujeedadiisa ugu weyn ee halkan imaanshihiisa waqtigan ku soo beegantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sare oo dawladda Turkiga ka tirsan waxa ay si weyn uga hadleen Soomaaliya guusha ay u tahay iyo sidoo kale ujeedada ugu weyn ee markabka dagaal ee Muqdisho u yimid safiirka Turkiga waxa uu sheegay in amniga Soomaaliya uu la mid yahay amniga dalka Turkiga muwaadin kasta oo Turki ahna ay waajib ka saaranta sugidda ammaanka gudaha Soomaaliya ciriyo dhul iyo bad intuba taasoo ka dhigan inay tahay fariin loo diray Itoobiya sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa sheegay in Turkiga ay tahay saaxiibka iyo walaalka ugu dhow ee Soomaalidu ay leeyihiin dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeena ay guul weyn u tahay maanta markabka dagaal ee Muqdisho ku soo xirtay iyo sidoo kale howlgallada uu dhawaan sameyn doono ujeedada ugu weyn si rasmi ah looma oga dawladduna ma aysan shaacinin laakiin waxay warar ku tilmaamayaan ama madaxa Soomaalidu khudbadooda ku sheegeen in Soomaaliya iyo Turkiga ay iska kaashan doonaan soo saarka khayraadka badda iyo dhaqangelinta heshiiskii badda ee ciidamada Soomaalida lagu tababaray qalabeyntooda iyo khayraadka badda Soomaaliya ee oo shirarka qayb ka tahay in maanta si rasmi ah loo daafuray laakiin waxaa soo baxay warar kale oo arintaas ka duwan waxaana dawladaha Itoobiya iyo kuwa kaleba ay aad isha ugu hayaan maanta dhaqaaqa military ee badda ee Soomaaliya ka jira iyadoo ay xusid mudan tahay in xiisad dagaal oo culus ay u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya kaas oo ka dhashay heshiiskii January ee sanadkan Addis Ababa ay ku kala saxiideen madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Itoobiya waxay aad uga gubatay hadalkii dawladda Turkiga safiirkoodii Soomaaliya ee ahaa in amniga dalka Turkiga sida loo ilaaliyo oo ay muwaadiniinta Turkida waajib uga saaran tahay si la mid ah in qof kasta oo Turki ah ay waajib uga saaran tahay inuu ilaaliyo amniga Soomaaliya cir iyo dhul iyo bad intuba taasoo Itoobiya kulal weyn ku ah ama dhibaato weyn ay u aragto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tani ay tahay fariin loo dirayo qof kasta oo isku dayaya ama dal kasta oo haminaya Soomaaliya oo weli aan kasoo kabanin burburkii dawladda Soomaaliya wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta la xiray iyadoo waqti dheer ay qaadatay in la furo wadooyinkaas laakiin shacabka Soomaaliyeed dib uma arkaan sababtoo ah waxa ay helayaan wax intaas ka weyn oo ah in dalkoodii loo difaacay amaba Soomaaliya ay dadaal badan gelinayso dawladdooda sidii loo difaaci lahaa badda maadaama Itoobiya isku dayayso inay meel uga dhacdo madaxbanaanida iyo qaranimada dalkan waa qayb ka taawada jirka iyo in la ilaaliyo sumcadda iyo madaxbanaanida Soomaaliya waana sababtii keentay in shacabka Soomaaliyeed aysan maanta qeyladhaan iyo walaac uga muujinin xirnaashaha wadooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu sheegay in wax kasta ay ku bixin doonaan sidii dadka Soomaaliyeed u midoobi lahaayeen
تاجر عالم يمد جوده عن أهل الهيئة من نمط دركنا الله العلينها وعكلا وشيء إن صوماليا وقت بنجلد ونطل اسمها عيد مدل نوع البؤيهين بضيع عير يسوع كل عيدك نورك هذا بقى وعليك إن مال ما سوء عدل يسوع كل تلابوين كحجة إن عمل الطريق دولها صوماليا تركيا غالان يدو حصد مدن تاعي إن أوامر الصوص عليه لبحجي أمر لجو أمري كلهم يستطع يدتك حيبها كصفرة إن يصير أسر دوان كرين حيبته مجال المقدسه جارهان دكدة مقدسه halkaas way sheegeen inuu markab kan oo taagnaan doono howlgalana ay jiri doonaan hada aragtayna la wadaagsay oo aragta markab kan dagaal ee turkiga ee muqdisho yimid iyo hadalada madaxa Soomaalida oo ku turkiga ay jeediyeen oo ah in amniga Soomaaliya uu la mid yahay amniga dalka turkiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu kulan la qaatay xubno kamida midowga shirkadaha korontada ee dalka waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre in ayaga iyo midowga shirkadaha ay ka wada hadleen sidii dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka koronto ee haysta xal loogu heli lahaa iyo sidoo kale waxa uu sheegay in laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa adeega korontada Soomaaliya waxa ugu waaweyn aan xogta ku helino ee ka duwan warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa kamida in xog iyo si hoosaba looga hadlay muddooyinkii la soo dhaafay shirkadaha korontada bixiya oo jirtay koronto badan oo xafiisyada dawladdu leedahay ku shaqeynay oo yiraan ilaa 7 xafiis oo wasaarada ah ayaa adeegyadii korontada laga jirtay qaarkoodna biyaha ayaa sidoo kale laga jirtay arintaas waxay keentay dood xog leh dawladda Soomaaliya oo la daalaa dhacaysa dhinaca duruufa dhinaca dhaqaalaha waxay awood u weysay inay bixiso lacagaha afka qalaad lagu yiraahdo Rand Cost ama lacagaha adeegyada dheeraadka loogu talagalay ee la siiyay wasaarada taasoo lagu bixin jiray korontada biyaha shidaalka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah laakiin waxay arintaas markii ay dawladdu bixin weysay ay sababtay in xafiisyo badan oo muhiim ah oo wasaarada ku jiraan in adeegyadii korontada laga jirtay waxyaabaha iyo ujeeddada ugu weyn ee shirka loo qabtay ayaa lagu sheegay in arintaas ahayd waxaas qayb ka ah sidoo kale in xafiisyada dawladda dugsiyada quraanka lagu barto iyo masaajidada ayuu rasaaruhu sheegay in sidoo kale oo kala hadlay midowga shirkadaha iyo madaxda ugu sareysa maanta hadaba ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeediyay shirkadaha korontada ee Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xubno ka mid ah guddiga wasiirada ee goobjooga hayeen masaajidena waa arrin ugu gubtay waa aragtay services dadkan loo qabanayo waxa ugu wanaagsan masaajid korontada marka aad qaybinaysaan marka aad wax sameynaysaan marka bulshadan laga fakaray karaamadeeda cibaadadeeda ugu horeysa Ilaahay ayadan la isbarawa number 1 marka masaajidka kowka haddaad iskuul gelisay oo isbitaal gelisay waa masaajidka aad u gelinaada waa masaajidka la geliyaa runtii waxaan ku amaanayaa korontada anagu dee aanu raxmar baanahay waa soo garanayaa waxa soo mari jiraan garanayaa waxa soo jira laakiin waligood dadka Soomaaliyeed ee providerska ee machine care ka meeshan ka shitaan koronto gaarsiin masaajidda uu roonaan jiray yaraa uu roonay masaajidda inay iska badhaafan waxba laga qaadanay in loo roonaaday masaajidda uu feenaan jiray marka shirkadaha isku noqdaan idinku isku noqdaan anay waxaan rahay masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto in loo xiro waa inay ku jiraan waa masaajid ku jiraan isbitaal iyo dugsi iyo masaajid dugsiyada quraanka waa inay ku jiraan dugsiyada quraanka waa inay ku jiraan masaajiddu waa inay ku jirto laakiin iskuulkan fiirinaya jaamacadan fiirinaya waa ka boodayaa masaajidka dugsi quraanka waa ka soo boodayaa at that time so far marka waxaan rabnaa inaan bulshada walaqad ka rabnaa bani aadaman ka sheekeynaa nimeyo dib hal isugu laabto waxa weeye aan dhaqanadii hore waxba ka bedelin markana waxaan eegina Soomaaliya oo dhibaatooyin badan ka jiraan hay'ada caalamiga ayaa waxay isku dayayaan inay sumcad diinaan dalkan ama sawir qaldan ay ka bixiyaan hadaba waxa dhacda maanta in 100 jawaan oo faaruq ah la sheegay in lagu wareejiyo 100 qoys qoyskiiba hal jawaan ayaa la siiyo faaruq ah ujeeddadana waxa lagu sheegay in biyo xireen laga dhigi doono ama fataahada wabiyada looga fakan doono hadda jawaanadu waxay yaalaan meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo bil kasta ay raashin ciduwinta ku soo qaataan ama qoysasku dabadeed markii ay dhameeyaan qashanka lagu dara Soomaaliyeena hay'ad caalami ah oo ay umliiraad oo qaramada midoobay ka tirsan ayaa gargaar ahaan ugu keentay Axmed Saciid Axmed ayaa warbixinta soo koobay laga bilaabo maanta dadka Soomaaliyeed ma sheegan karaan wax la yiraahdo gobanimo eeg sawirkan waa hay'adda IOM oo 100 qoys oo Soomaali ah ugu deeqaysa 100 jawaan oo faaruq ah oo aan waxba ku jirin hadda waa jawaanka xaafadaha Soomaalida iska yaalo ee bariiska iyo burka laga isticmaalo 100 jawaan ayaa 100 qoys la siinaya oo ka barakacay fatahaadaha wabiga eeg sawirkan kalena waa hooyo Soomaaliyeed
او اسكر ادمس او يوغانديس اسكو سويريان ايغو او سينيا 2 كيلو او باسا اي عكس لي عديا waxa soo dhan waa isla maanta labada sawirba waa isla maanta waa dhacdooyin muujinaya in dalkan aanay ka jirin hay'ad dawladeed oo la xisaabtami karo kuwa sheeganaya gargaar hase yeeshee magaca dadka Soomaaliyeed wixii ku soo qaateen iyaga kaliya ka macaashaya soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkan hadaba qof kasta oo Soomaali ah waxa uu muujinaya gobnimadiisa waana inuu ka dhidhiya si kuwa waxan sameynaya ficiladan loola xisaabtamo leeg noosaro si sheer garay aragtidaadana nala wadaag hay'adda IOM ee qaramada midoobay u qaabilsan socdaalka ayaa dad Soomaaliyeed oo ka barakacay fatahaadaha wabiga Shabeelle waxa ay sheegaysaa inay gaarsiinayso gargaar bini'aadnimo hase yeeshee qof kasta ama qoys kasta oo Soomaali ah waxa loogu deeqayaa hal jawaan oo faaruqo oo aan waxba ku jirin boqol qoys ayaa la siinayaa boqol jawaan oo jawaanadu ma taqaana kuwa yihiin ma aha xitaa jawaano waaweyn oo qofka u noqon karo meel uu wax ku dato ama uu ku seexsado ama waxyaabo kale u tiri kara waa jawaanada laga isticmaalo burka iyo bariiska aanu isticmaalno ee xaafadaheena yaal aniga aan kula hadlayo axmed ciida boqol kun oo jawaan keeni kara maanta haddii lay diro anoo weliba lacag ka soo bixinin haddana sidaasoo tahay hay-ad weyn oo qaramada midoobay qaabilsan oo dadka Soomaaliyeed magacooda hanti iyo raashinba kusoo qaadanaysa lacag kusoo qaadanaysa ayaa waxa ay leedahay waxa aan kaalmeynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ka barakacay fatahaadaha webiga markaasi waxay siinaysaa boqol jawaan boqol qoys oo faaruqa oo yar yar ah ugu haddaba markii jawaanadaas la qaadayo waxaa la kireeyey doomo sidaad u jeedaan sawirkan kale doomahaas la kireeyey calaa doon waxa ay ku kiraysan tahay lacag ka badan $300 doonta la kiraystay iyo jawaanka la wado waxaa qaalisan oo qiimo badan kirada doonta boqolkaas jawaan xataa $100 ma dhamo haddana waxaa la leeyahay magacii dadka Soomaaliyeed ayaa la xumeynayaa sharaftii dadka Soomaaliyeed ayaa la bahdilayaa meesha ay sidaas ka dhacayaan maamul degmo ayaa jooga mid gobol ayaa jooga mid state ayaa jooga dowladdii federaalka ayaa joogta dhammaantood wax ka qabanaya ma jiraan ma jiro hal qof oo mas-uul dowladeeda oo inta meel soo istaaga dhihi kara war waxaan dadkeena Soomaaliyeed lagu sawiri maayo raallina ka noqon mayne ama wax fiican oo dadkeena u qalma keena ama meeshan ooga taga magacayna iyo sumcadayna ha diline waa la fiirsanayaa waa la qoslayaa nin walbaba waxa uu fiirsanayaa shaaha uu maalintaas qaadanayo wax ka gala ma leh magaca Soomaaliya wax ka gala ma leh sumcadda dadkiisa uma naxaayo deegaankiisa uma naxaayo keliya maalintaasaa kistiisa loo laabaya wala laaliina dadka Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeya ma sheegan karaan gobonimo eeg sawirkan kale isagana waa hooyo Soomaaliyeed waxaa lagu sawirayaa oo ciidamada admis ay ku sawirayaan 2 kiilo oo baasta ah iyo caagsili cadiya dhammaantood marka la isku daro ma taqaana inta ay joogaan $6 hooyo Soomaaliyeed ayaa inta meel loola soo istaago lagu sawirayaa oo lagu bahdilayaa oo askari admis oo Ugandes iyo Ethiopiana ay ku sawirayaan 2 kiilo baasta iyo caagsili cadiya waa maxay marka waxa aan sheegan karno gobonimada iyo qofnimada iyo dadnimada aan sheegan karno maxayta Soomaaliya waa u dhamaatay madax ma jirto sumcad ma jirto sharaf ma jirto walaalaliina dalkan wax yaalo mala aad iyo aad baan ugu xumahay runtii in dadka madaxda noo ah ay garan waayeen dhibaatada intaas la eeg haddaba adigu sidee baad u aragtaa aragtidaada nala wadaag muuqaalkan haddii aad tahay qof Soomaali ah leeg noo saaro si sheer garay aragtidaadan ka dhiibo waa mahadsantiin saaxiibaa gudaha warkeenni caawa naga inta farintaada ama aragtidaada qaybtoosa commentiga nagu wadaag muuqaalkan la wadaag asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir aad iyo aad ayaad nagu mahadsantahay la socoshada wararkeena.